وفتي بلارن oo ka socda dawlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia ayaa booqasho ku yimiday dugsiyada hoose dhexe ee MBK iyo dugsiga sare ee Dr. Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Borama. Waftigani uu hoggaaminayay wasiirka maalgashiga, qurbajoogta iyo maaliyadda dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Cabdisalaam Yuusuf Maxamuud oo ay weheelinayaan wasiirka xeer ilaalinta, gudoomiyeyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka nabadgelyada dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa waxay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee dugsiyada MBK iyo dugsiga sare ee Dr. Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah dugsiyada sida casriga ah wax loogu barto. Halkaasi oo maamulka dugsigu uu soo dhaweyn ugu sameeyay waftigani ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee dugsiyada MBK Kamaal Sheekh Cumar Tukaale, isaga oo ka warbixiyay taariikhda dugsiga iyo qaabka waxbarasho ee ay bulshada ugu adeegaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii projectkan wuxuu bilaabmay waqti dheer, wuxuu bilaabmay wuxuu ahaa keliya inaan ogaado markaan ogaaday inaan cilmi dheeraada leeyahay oo kanaan ku hayn maaragtay Soomaaliya Afrika ayaa waxaan damcay inaan kusoo laabto 30 sanaanoo jooga Australia. Maasha Allah, marka nasiibku waa nasiib weeyaan. Jigjigaan rabnay inaan ka samayno wax kasti waan sameeyey, xataa yellow kaarkii iyo hadhigta markaa haysatay way diidi kari waayeen, khasab bay gu siiyeen. Laakiin waxa dhacday keliya maaragtay nasiibku inuu socdo, halkan bay noqotay. Waxaa lagu yidhahdaa maaragtay naaska hooyo aad iyo aad macaan. Marka maasha Allah, wasiirka xogeenka waxbarashadu halkan muu la joogaa, waa dadkii dhagax dhigay. Hadallo qiiro leh ayaa ku jira wali YouTube-ka, waan xasuustaa. Wuxuu wax ka soo bixi doono dad cajiib oo qaaliya. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay si maaragtay aan isku xidhannahay labadeenna dhinac, oon maaragtay midun aan nahay. Aad iyo aad bay u weyn tahay runtii. Annagu halkaasna waan ku xidhannahay oo waan joognaa. Waxaan rabnaa maaragtay halkan insha Allah inaan ka samayno, waayo waxaan rabnaa maaragtay dalkeenna iyo dadkeenna inaan maaragtay meel sare geyno. Anigu waxaan u yimid baan kuuhi halkan in maskaxda caruurteenna beritoola loo baahdo. Dhammaan wafdiga wufuuda culus ee nooga timid kilinka dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka efismantiga, wasiirka ula socda mataqaanaa xeerlaalinta, gudoomiyaha gobolka iyo labada degmaba gudoomiyaasha ka socda. Waxaan ku soo dhaweynaynaa MBK International School oo ah iskool ay dhiseen qurbajoog ka timid Australia, kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo hantidoodii iyo waxay hanti hayeenna geliyey maanta mataqaanaa degmadayda. Degmadayda annaga waxay farxad noo tahay in maanta dad deegaanka aan u dhalin degmadaydii ay hanti gashadaan. waxay isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo maamulka dugsiga ku ammaanay dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen adeega waxbarashada iyo hirgelinta dugsigani. maalgashigu horyeerna waa naga samaynay ninkaa reer kililkaa reer warhadhanqo waa kaa boorima degay. insha allah halkan uu ka bilaabi doobaan maleya sababa duruufihii iska jiray awgeedun ba xagga uga yimi. marka dabeed dahalkii kugu dhowo halkan ma noqota insha allah. iminkana xagga ah waa qasab inagu to dawasla dadkeenu inu maskaxdeenu koriyin baynu u baahannahay. waanu idinku mahadeynaa idinla inaan nala soo aragtaan. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka maalgashiga, qurbajoogta iyo maaliyadda dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Cabdisalaam Yuusuf Maxamuud, isagoona u sheegay inuu ku faraxsan yahay maalgashiga dawlad deegaanku ay ka samaysteen deegaanadani. waxa uu sidoo kale ku daray in looga baahan yahay maamulka dugsigani inay midkaasi la mid ah ka hirgeliyaan magaalada Jigjiga ee xarunta dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo dugsiga gaarka loo leeyahay ee MBK qurbajoog ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ay ka yagleeleen, ay ka dhaqangeliyeen magaalada Boorame. kolley shaqooyinka investmentiga la samaynayo education sectorka waxaan arkaa qaybta ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan. qof hantiilihii uu maalgelin karo shaqada ugu farxadda badan in ciyaal la soo saaro mustaqbalka ummadeenna shahayn kara. marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad ku dhiirato inaad sektarkan aad maalgelin ku samayso. waa shaqo dhib badan laakiin midhaheedu aad buu u fiican yahay. waad ku samirtay deegaankaagii labaad baad ka samaysay. waa arrin aan kugu bogaadinayno mustaqbalka dhow. waxaan jeclaan lahaa inaad Jigjigana soo booqato. waa magaaladaadii sidii hore ma aha, isbeddel baa jira. dadka qurbajoogta deegaanka maalgelinaysa
gacan badan baan u fidinaynaa waxaan jeclaan lahaa inaan adna ku soo casuuno Ibrahim Suxufi Bulsha TV Boorama